dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxa ay salaadda ciidda ay kula dukadeen dadka muslimiinta ee Turkiga masjidka caanka ah ee weyn ee ku yaalla magaalada Istanbul bartamaheeda ee lagu magacaabo Sultan Ahmed. Iyadoo salaadda kadibna ay dadka isku hambalyeeyeen, isla markaasna ay hambalyo hawada u mariyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladooda iyo qaraabadooda oo ku kala nool dunida dacalladeeda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Muslin. Waxaan joognaa magaalada Istanbul, masaajidka Sultan Ahmed. Kullu caam wa antum bi khayr. Ciid mubaarak, ciid ul-udxa mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ummadda muslimiinta ciidakum mubaarak, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Ciidan ciideeda Ilaahay hanu u gaarsiiyo inagoo caafimaad qabno. Maanta maasha Allah waa maalintii oo ciida weyneyd, ciid al-adxa al-mubaarak. Shalayna waxay ahayd maasha Allah maalintii sagaalaad ayay ahayd oo banka Caraf la taagnaa. Maantana waxa weeye waa yowma naxar oo maalintii oo la qalayo ariga la qalayo weyaan maanta, oo ay ugu mid tahay camaasha ugu wanaagsan Ilaahay loogu dhawaado. Yacni maalmahan waa Ilaahay Rasuul sal slam muxuu ku timi, wuxuu yidhi yowma aklin wa shurbin wa dikrin lillaahi tacaala, waa maalin raashin la cunayo oo la cabayo oo Ilaahay la xusayo. Waa maalin oo weyn ummadda oo muslimiinta waxay ugu taagan tahay maalin weyn. Kullu caam wa antum bikhayr. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaamaynaa ugu horreysa marka ummadda Soomaaliyeed walba ay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan kaloo ka salaamaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Turkiga, khaas ahaan magaalooyinkeeda kala duwan. Aad baan u salaamaynaa magaalada Istanbul, Ankara, Konya, Isbarta, Burdur, Kotahaya, Balaksahir, inta way salaamaynaa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadan teeda kale in Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheer. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan lagu isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, waxaan isku dardaarmaynaa inay iscafiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay iswalaashadaan, inay ka tagaan waxa dhexdooda ah, inay sameeyaan midnimo guud, ay ku midoobaan Soomaalinimada iyo wadannimada ay ku midoobaan. Magacaygu waa Xaliima Amiina Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunka kaga nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan gaar ahaan xafladan ciidda aan u dirayaa hambalyadan ciidda u hambalyeynayaa munaasabadan ciidda darteeda ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan familka, qaraawada, asxaabta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Khatra Axmed Cadow. Maasha Allah, waa ciidda ugu horreysa Istanbul aan ku ciido. Aadan ugu faraxsanahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan meeshaan hambalyo ciid ugu dirayaa owlaadeyda Xaawa Axmed Cabdullaahi iyo inta ka yar oo dhan. Maasha Allah, inta Soomaali, inta Islaam oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali waa inaysa meel kastaa joogtaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ani waa Amal, Amal Aadam oo niil hadlayso from Turkiya. Waxaan idhi ilaa Soomaali weyn, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanad khayr qabt inaad noo dhigo, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soo dukanay masaajidka weyn ee Sultan Ahmed oo ku yaala magaalada Istanbul. Ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan mar walba ummadda Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa maanta oo ay tahay maalin ciidul adxa oo aynu joogno magaalada Istanbul. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed. Waxaan ciidan ku ciidayaa Istanbul. Maanta waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday oo joogto Sweden iyo walaalaheyga iyo habriiryaasheeda, habriirtay Sahro iyo habriirtay Shiino. Iyo waxaa halka ka salaamayaa abtigay oo jooga London, abti Saciid iyo abtigay Ibraahim Cumar Baafo. Iyo waxaa xaggan ka salaamayaa ayeyday oo joogto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciid. Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka.